Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka xustay munaasabadda Maalinta Beeraleyda Soomaaliyeed iyo ee Cuntada Adduunka, waxaana ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Wasiirka Beeraha Saciid Xuseen Ciid, Madax ka socota Beeraleyda Soomaaliyeed, hay'adaha kala duwan FAO iyo WFP. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka dalkeena uu leeyahay, iyadoona laga sheekeeyay muhiimadda ay leedahay maalintan iyo waxa ay uga dhigan tahay beeraleyda Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiir Dowladaha wasaaraddiisa ayaa ka hadlay dadaalada ay ku bixinaysa wasaaradda sida looga qayb qaadan lahaa wax soo saarka dalka. Aan ku muxuu ahay ku baraarugna inaan maaragtay gaarsiino ummaddayna, yacni muxuu ahay isku filnaan cunto. Waa Ilaahay dhulowna siiyey dhulka Soomaaliya, yacni baaxadda dhulka weyn markaan ka dhimaado muxuu ahay intaa la-eg waxaa ka yacni 8.1 million oo hektar aan leenahay. Muxuu ahay haddii laysku celceliyo dhulka Soomaaliya waxaa waaye 64 million oo hektar. Intaa waxaa waaye marka haddaan ka tabcanoon ka shaqaysano meelaan wax laga waagii hore waxaan u naqiinay dhulka yar khaas inuu dhul hadda markii civil warki dhacay dadkii gobollada kuna gobol kasta waa la tabcay. Gobolan maanta wax laga tabcano ma jiro. Waxaan u baahanahay marka gobol kasta fikraddaasna 80-maadkii baa la bilaabay in yacni gobol kasta loo hormariyo waxa ka baxa. Waxay inoo tahay maanta maalin ahmiyad gooni ah inoo leh. Halku dhega maalinta cuntada adduunka ee sanadkan waa qofnayaan baahi looga tegin, no one left behind, no one left hungry. Dalkeena Soomaaliya waxaa daashaday abaaro iyo fatahaad isdaba socda oo ay keentay isbeddelka cimilada. Waxaa loo baahan yahay inaan ka fikirno taba cusub oo wax soo saar oo adkaysi u leh isbeddelka cimilada. Maantana waa lagu soo bandhigay bandhigan. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta ay qiimo weyn u leedahay wasaaradda iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay dadaal iyo juhdi badan ku bixinaysaa sidii looga faa'iideysan lahaa arrinta jirta ee ku baraaruga wax soo saarkii ahmiyadda uu leeyahay. Maalmihii aan wasaaradda joognay waxaan aada ugu dadaalnay in aan baraarujinno beeraleyda oo na lagu dadaalo in wax soo saarka dhulka beereed aan leenahay oo ka badan 8 million oo hektar sidii looga faa'iideysan lahaa. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa gabagabada ka hadlay goobta isagoona sheegay inay muhiimadda ay dowladdu siinayso wax soo saarka, isagoo ku booriyay dadka Soomaaliyeed ay wax soo saarka badiyaan. Saaka shir baanu ku jirnay, aanu kaga jawaabayno dhibaatooyinka la soo dirsay bulshoweynta ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabeelle, khaasatan deegaanada Hiiraan, iyo sidii ay hay'adaha kala duwan ee dowladda uga jawaabi lahaayeen baahiyahooda kala duwan. Ra'iisul Wasaaruhu uu nagu amray inaanu arrinta wax ka soo qabanno. Daraad shir kalaanu ku jirnay oo aanu kaga jawaabayno sidii 7 million oo Soomaaliyeed oo halis ugu jiro cunto yari iyo abaar raagtay iyo 4 gu oo roobka uu di'i waayey wax looga qaban lahaa. Marka halkan maanta inaan idinlana dabaal dego, idinna baraarujiyo oo bal waxa ina sugaya intay leegyihiin aan isla meel dhigno baanu yimid. Salma Xaaji, Somali Cable, Muqdisho.